قدومية قبل كتمر وتشيحنا وانيقة أو وضع قرنيسان قدومية دقمدة قعمة ديره قرب كهوين كان وحوي رنتي أمرا حسنا هذا نواتن هل كنت هاجن المركا وحوي وحكو عصوب سياسة سومالي لان ورنتي للايا وطاسنا وحوي وعي عضينيسا إن فشل سياسة ده وين أي رنتي وكوي محس بيجي كل مية وحن لي هاي دكتة تلاتة بين تعشيقنا يا وحن أشيقيا إن أي دقمدة قعمة ديره أي دسانتا هاي degmada gacma dheere gudoomiye heegi garabka haweenkana anigu aanahay ahayna amran xasan aadan siciid marka waxaan leeyahay dadka iyo bulshada halaga daayo beenta iyo propagandada reer kulmiye ay la wareegayaan wadanka ay beenahayd oo gudoomiye gobolka timir oo jeexna waa aniga oo waa wada garanaysan gudoomiyaha degmada gacma dheere ee garabka haweenkana waxa weeye runtii amran xasan aadan waa tan halkan taagan marka waxa weeye wax ku cusub siyaasada Soomaaliland runtii la la yaabo taasina waxa weeye oo ay cadeynaysa in fashil siyaasadeed oo weyn ay runtii ku yimi xisbigii kulmiye in dad suuqa jooga oo shicib inta la soo kaxeeyo lagu sheego inay yihiin mas'uuliyiin xisbiga wadaniga oo xisbiga wadaniga ka soo baxay oo runtii deebadeedna ay yiraahdeen waxa ku soo biiray xisbiga kulmiye oo mas'uuliyiintii ugu sirsiraysa xisbiguna ka soo qayb galaan taas waxay cadeynaysaa inay meel maran taagan yihiin وح ولي بنا ديد بيلي هني وقت هذا ما هذا ما أنت حسب كل بي وقت جي صورة ما هذاي ومدري هير سمال لأن ما أنت قام بقاعتين واحد كجرن أساس إذا مسؤولين تي سر سريع حسب يا وضني مال كستاي تجان دك بك استاي تجان لوج صور لوينيو أصفر كاو جد بيه مشرح مدحويني مدني عبد الرحمن محمد عبد الله عيرة وما أنت مجاز برعاية قبل كتقدر كتشوجو يقدميه يوفتي قبل عرني هو جاميني sida quruxda badan ee loo soo dhaweeyay waxay muujinaysaa runtii in kulmiye waqtigiisa dhamaaday in umada reer Soomaaliland ay isbeddel u baahan tahay waxaan kulmiye runtii ku dhaliilaya in uu target ka dhiganayo xafiisyadeeda ku yaala degmooyinka gacma dheere iyo koodbuur iyo degmada Dar es Salaam oo runtii ficillo aan wanaagsaneyn uu kula kacayo xafiisyadeeda waxaan ugu baaqayaa xisbiga kulmiye inuu arintaa ka weyntoobo waqtigoodu u dhamaaday laabta uu sii daayeen umada reer Soomaaliland waxba umay qaban 7 sano ama 14 sano ay xilka hayeen 7 sano dambena ugu sii darnaato waxa weeye umada reer Soomaaliland way kala qaybiyeen bulshahan bay kala qaybiyeen dagaal la dhacay wax qabadayada hadalkeedii badaayo iyadoo wax qabad laga sheekeynayo oo mashaariic horumarineed laga sheekeynayo oo waxbarashada laga sheekeynayo oo caafimaadka laga hadlayo dimabaynaana ragba waa la isku meereysanayo ummaduma madaxa iskula jirtay 7 sanadood marka waxa weeyaan mudaxilaad kale oo kulmiyeena si maamulo ummad madaxa isla sii gasho taag uma hayno waxa weeye waa waqtigiisu u dhamaaday arintaasina waxa weeye arin ku cusub in mas'uuliyiin aan shirin inta magacooda la isticmaalo la yiraahdo inagu soo biire dabadeedna la yiraahdo waxa weeye fashil siyaasadeed iyo guul darro xisbiga kulmiye ka muuqata arintaas aan doonayn maanta inaan ka hadlo aad iyo aad baad u mahadsantihiin baaxadda media waxa wararka propagandada ee xisbiga kulmiye uu wadanka la wareegayo aanay ahayn mid xaqiiqatana run ahaantii waxaan u sheegayaa dadka fashilada beenta wareejinaya Soomaaliland inay beenta dadka ka daayaan sababtoo ah beenahoodii waa laga soo daalay wararkooga oo dhan Soomaaliland maanta way haysaa way ka dharagsan yihiin waxaan leeyahay dadka titilada beenta sheeganaya waxaan u sheegayaa in ay degmada gacma dheere ay dhisan tahay degmadii gacma dheere gudoomiyeheegi garabka haweenkana anigu aanahay ahayna amran xasan aadan siciid marka waxaan leeyahay dadka iyo bulshada halaga daayo beenta iyo propagandada reer kulmiye ay la wareegayaan wadanka waa layniga dhargay waa laynacay waa laynimad geliyey hawlihiina wataday dadku way baraarugeen oo way tooseene mahadsoosina baad leedihiin reer kulmiye dadka eventi iska daaya xisbiga saad uga shaqaysanaysaan waa halkeyga laakiin jurugteenada hala iska daayo degmada gacma dheere ana u taagan aniga ah marwada kaliyata ee garabka haweenka ee degmada gacma dheere inantii iyo dadkan titilada beenta sheeganaya waxaan leeyahay beenta dadka ka daaya waxaan been ahayn ba kulmiye laguma ogee salaam alaykum masha allah soo dhawaada lajankaas shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn
وغوتشي وإيشا بلكتيدا أنتو سوقوا لنا يو هذا البقم هاجر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها يو أونلاين جيمزكا هدبا محمل سوق الشجور جاجا حفيز كاجا يو جوب تاع الشقو فضلا نجلسوا حديد نمبر كجابن 121